markale waxa soo laba kacleeyay qorshaha ay qoyska Muuse Biixi u dejiyeen in ay kaligood ku qabsadaan suuqa shidaalka ee dalka iyagoo oo diirada saaraya in ay waqti kooban helaan macaash badan oo ay ka gaareen iibinta shidaalka ay u keento shirkada Trafigura oo ay kula jireen heshiis gaar ah si ay qoyskiisu u macaashaan Muuse Biixi isagoo awooda dawladnimo ee shacabku lahaa uu isticmaalayo inuu ku gaaro danaha gaarka u ah isaga iyo qoyskiisa waxa uu hor istaagay in dalka la keeno shidaal jaban oo ay soo iibsadeen ganacsata reer Soomaaliland kuwaas oo u diiday in laga shubo maraakiibtiisa wararku waxay sheegayaan in shirkada heshiiska kula jirta qoyska Muuse Biixi ee Trafigura ay keentay shidaal qiimihiisu sareeyo kaas oo haatan kooto loogu xiray suuqii xorta ahaa maadaama uu qorshuhu yahay in qoyska madaxtooyadu ay si degdeg ah uga macaashaan iibinta shidaalkaasi markabkii Free Star oo dekedda Berbera ku soo xidhay 4 bisha Maarj sanadkan 2023 ayaa 10 cisho oo uu dekeddaasi ku xidhnaa waxa ay xukuumadu diiday in laga rogo shidaalkii uu siday ganacsatadii lahayd ayaana si badheer ah looga hor istaagay in shidaalkii u rarnaa ay ku shubtaan haamaha dawladda waxaana ugu dambeyn suura gashay in markabkii shidaalka siday dib ugu noqdo xeebaha dalka Cumaan oo markii hore ka soo shiraacday shirkadaha Red Sea, Sun Petroleum iyo Shiraaqle ayaa lii xaqiijiyay inay ka mid ahaayeen ganacsata lahayd shidaalka ay xukuumadda Soomaaliland diiday in laga shubo markabka Free Star erga ay shirkadahaasi u dirsadeen Muuse Biixi si aan shidaalkooda dib loogu celin ayaana wax natiijo ah uga keen waayay madaxweynaha laftirkiisu dhinaca saaray ganacsiga ay wataan xubno ka mid ah qoyskiisu gudoomiye ku xigeenka kulmiye Axmed Cabdi Dheere علي محمد وران عدي يا حسين علي دعالي عول أي وركو شيغيان يعني إن قناعسة تدى شيدال كان لهايد أي إرقاهان وقود درسدين مصبيحي بل سيحونا هايسي أيو كدي دي بريدي أيو لتكين إساقو أو شيغي إن آن شيدال كا قناعسة تدى سلاد هاي آنو دل كسو قل كرين لين عكلا شركة دابشيلا يردن كذا خسارة كسو قاري تاقيرا أي لقر بيستاكتي قناعسة تدى شيدال كود اللقع اليه دا كد بربرا وراركونو بحي شيغيان يعني إن مركاي حكومة دوهاميه دا او ديدا إن لغوش بشيدال كاوسي دي مركب كي فري استار taas beddelkeedana ay shirkadaasi u furtay haamaheeda kaydka shidaalka ee magaalada Berbera balse jawaabta ay xukuumadu ka bixisay ayaa noqotay in shidaalka ay leeyihiin ganacsatada reer Soomaaliland aan lagu shubi karin haamaha ay lahayd shirkada Dahabshiil iyo sidoo kale kuwa dawladda waxaana xukuumadu awood dawladeed u adeegsatay inay xidho haamaha ay lahayd shirkada Dahabshiil sidoo kale shirkada Dahabshiil ayaa lagu hor istaagay shidaal u gaar ah markabkii siday ayaana wararku sheegayaan in uu isaguna ka noqday dekedda Berbera maadaama uu xukuumadu diiday inuu dalka soo galo shirkada Dahabshiil ayaana laga raacay taageeradii ay garab istaagtay ganacsatada kale natiijadani waxay noqotay in shidaalkii shirkadaasi uu gaar ahaana aan loo ogolaanin inuu guud ahaan dalka soo galo sababta ugu weyn ay xukuumadda Soomaaliland u hor istaagtay shidaalka ay dalka keeneen ganacsatadu ayaana ah in suuqa kooto loogu xiro shidaalka ay keentay shirkada Trafigura oo heshiis aan sharciga waafaqsanayn oo aan baarlamaanka Soomaaliland marin kula jirta qoyska Muuse Biixi waxaa hadda baaqday qiime u dhexeeya $20 ilaa $30 oo ka dhici lahaa foostada naafatada ah halka qiimaha foostada batroolka ahina ay berbere ka joogi lahayd $150 balse ay hadda gaari doonto $170 waxaana meesha ka baxay rajadii laga qabay in qiimaha shidaalku hoos u dhaco kadib talaabada xukuumadu ku joojisay shidaalka ganacsatadana natiijadu waxay noqon doontaa in qiimaha shidaalku uu cirka isku shareere maalmaha soo socda guud ahaan ba Soomaaliland ma jiraan ilaa hadda talaabooyin ay qaadeen ganacsatada shidaalkooda laga celiyay magaalada Berbera xukuumaduna ilaa hadda faahfaahin kama bixin qaabka ay u isticmaalayso awoodda dawladda ee lagu hor istaagay in ganacsatadaasi ay shidaal dalka keenaan waxaana la dhowri doonaa talaabooyinka xiga ee ay labada dhinacba qaadaan.